calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada 4 qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xaaladda caafimaad madaxweyne farmaajo oo laga deeriyay isla markaasina in muddo ahi aan saaxad lagu arkin madaxweyne farmaajo ayaa muuqiisa oo la arko u dambeeyay 18kii bishaani janaayo waxaa muddo ka badan isbuucaana la arag madaxweyne farmaajo waxaana mas-uuliyiin badan oo ugu tagay in ay la shiraan loo sheegay in aanu cidna qaabili karin madaxweyne farmaajo ayaa muuqiisa oo la arko u dambeysay 18kii bishan janaayo sida ilo wareedo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen calansida meediya madaxweyne farmaajo ayaa bannaanka uga soo bixin hoygiisa muddo ka badan isbuuc lamana oga sababta waxay ilo wareedyada intaasi ku dareen in shaqaalaha ka shaqeeya guriga madaxweyne farmaajo laga qaaday dhammaan telefoonadii laguna amray in ay seexdaan filla soomaaliya ilaa amar dambe taasoo laga cabsi qabo in ay bixiyaan xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweyne farmaajo waxa keliya oo loo ogol yahay in ay hoygiisa madaxweyne farmaajo ay galaan waa laba dhakhtar oo turki ahay waxaana la mamnuucay in ay yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta doonaya in ay arkaan madaxweyne farmaajo waxaana laba jeer hoyga madaxweyne farmaajo laga celiyey ra-iisul wasaare Roble iyadoo loo sheegay in uu madaxweynaha aanu cidna qaabilaynin isla markaasina shir degdeg ah ku jiro si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa shaki badan ku abuurtay maadaama madaxweyne farmaajo tan iyo 18kii bishan aanan hal sawir laga arkin ama warbixin xaaladda madaxweyne caafimaad haddii uu fiican yahay iyo haddii uu xanuunsan yahaybo dib ka daawo calansida media dhinaca kale soomaaliya iyo qatar oo ka shaqaynaya isku xirka suuqyada shaqada ee labada dal wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane duraan axmed faarax oo booqasho rasmi ahi oo 3 maalmood ahay ku gaaray magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar ayaa la kulmay wasiirka horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada dalkaasi mudane yuusuf bin moxamed kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga dhismaha awoodaha waxyaabaha dowliga ah isku xirka suuqyada shaqada ee labada dal iyo furitaanka suuqa shaqada qatar wuxuu muhiimad u lahaa kulankani dadaalada aan ku doonayno inaan ku xoojino na awoodda hay-adda dawladda gaar ahaan shaqaalaha ayuu yiri wasiir duraan oo intaa ku daray qatar waa dal muhiim u ah fursadda shaqooyinka hadda waxaan kala xaajoonay xirfadayaasha iyo shaqaalaha soomaaliyeed in loo furo suuqa shaqada ee dalkaasi wasiir duraan waxaa socdaalkani ku weeliyey saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyadoo muddo ay halkaasi ku sugan yihiin kulamo la qaadanayaan saraakiisha sarsare ee dalkaasi dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir oo warbixin loo gudbiyey guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa warbixin ka dhagaystay guddiga loo saaray in ay ka tala bixiyaan sida ugu habboon ee maamulka gobolka banaadir ula wareegi lahaayeen xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee ku yaala magaalada muqdisho kulankani waxaa goobjoog ka ahaa laba guddi oo ka kala socday gobolka banaadir iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka fawsiya abikar nuur waxaana warbixin looga dhagaystay guddiga kulanka waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka marwa fawsiya abikar nuur oo tilmaamtay in guddiga ay shaqo wanaagsan hayaan ayna soo bandhigeen qaybtii ugu horeysay guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa ammaanay warbixinta guddiga soo gudbiyeen isagoo sheegay in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay maamulidda xarumaha caafimaad ee gobolka banaadir lana horumarin doono ayuu yiri cumar finish fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya filla soomaaliya oo amar halis ku ah xildhibaanada dul dhigtay warar lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaya in amar ka soo baxay filla soomaaliya lagu joojiyey gaadiidka xildhibaanada baarlamaanka ay la tegi jireen gudaha madaxtooyada gaar ahaan xaruntooda filla hargeysa si rasmi ah looma oga sababta hase yeeshay xildhibaanada la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in amar laga soo saaray madaxtooyada lagu joojiyey gaadiidka xildhibaanada ee la tegi jiray filla hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada soomaaliya oo degan yahay madaxweyne farmaajo xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in gaadiidka ay dhigtaan kasoo horjeedka xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kuna dhow taliska ciidamada xoogga ee 6-daad ee gudaha madaxtooyada arrintan ayaa la aaminsan yahay inay raad la leedahay go'aan maalmo ka hor lagu joojiyey kulan ay yeela lahaayeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo isla markaasina farmaajo ayaa cabsi uu ka qabo xataa xildhibaanada federaalka soomaaliya ka mamnuucay inay gudaha la soo galaan gawaarida madaxweyne farmaajo ayaa waxaa xukunka ugu harsan yahay 2 toddobaad wax ka yar mana cadda xaaladda uu dalka geli doono kadib marka la gaaro 7 febraayo oo ah maalintiisa ugu dambeysay xukunka isla markaasina 8 febraayo 6 saac habeennimo markii la gaaro 8 febraayo wixii ka dambeeyo madaxweyne farmaajo uusan sharci ahayn sida dastuurka ku qoran
sikastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo cabsi uu ka qabo xildhibaanada madaxtooyada gebi ahaanbu waa uu ka mamnuucay inay gawaarida la soo galaan. Dhinaca kale, isla madaxtooyada agaasima cabdinuur oo qaaday tallaabo dhaawici karta doorashada madaxweyne farmaajo, sida ay wax ku heshay warbaahinta, madaxtooyada soomaaliya ayaa mamnuucday bixinta kaarar la siin jiray odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiintii hore, wariyaasha iyo bulshada qaybaha kala duwan, kuwaasi oo xiriir dhowla la fila soomaaliya madaxweyne farmaajo. Kaararkani oo loo yaqaano VIB ayaa loo bixin jiray si dadka kor ku xusan ay ugu soo galaan madaxtooyada, iyo sidoo kale in ay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqyada magaalada, maadaama kaar la'aan aan la geli karin goobo badan oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sida aan xogta ku helnay, amarka lagu joojiyey kaararkani ayaa waxaa soo saaray kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, iyadoo aan la ogeyn ujeeddada uu tallaabadani ka leeyahay. Kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo go'aankani soo saaray ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhaawacaya dib u doorashada madaxweynaha, maadaama albaabka uu ka xirtay dadkii madaxweynaha ku xirnaa. Lama oga tallaabada uu ka qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo amaba uu raalli ka yahay, maadaama Cabdinuur oo isbiday awood dheeri ahi uu ku xanibay saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa siyaasadeed oo ay ku adkaatay marista wadooyinka Muqdisho. Filla Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey bixinayay kaararka lagu sheegay VIB-da oo 2020-kii la sheegay in ilaa 5,000 oo ruux oo aan shaqaale rasmi ka ahayn madaxtooyada la siiyey si ay wadooyinka Muqdisho ugu maraan. Taasi ayaa ka mid ahay musuqmaasuqa ugu xooggan ee madaxtooyada Soomaaliya. Kusimaha agaasimaha guud ahna xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa moodaa inuu awooddiisa ku tijaabinayo shacabka iyo siyaasiyiinta caasimadda, iyada oo halkii albaab ee u furnaa uu xiray si isu socodka siyaasiyiinta loo yareeyo. Tallaabadan uu qaaday Cabdinuur ayaa waxaa si weyn uga hor yimid agaasime ku-xigeenka guud ee dhanka maamulka mudane Cabdullaahi Dadoon, waxaana laga yaabaa in khilaafkani uu saameeyo shaqada guud ee xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Midowga Afrika oo war ka soo saartay dagaalkii Beled Xaawo, guddoomiyaha Midowga Afrika Muusa Faki ayaa sheegay inuu la socdo xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay inay ka walaacsan yihiin xiisadda iyo dagaalkii dhacay, waxaana uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo Kenya inay xiisadda dejiyaan. Waxaan si taxadar leh ula socdaa xiisadda ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa labada deris isxakameeyaan oo ay wada hadallo la galaan si waafaqsan hanaanka iged. Nabadda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah xasiloonida gobolka, ayuu yiri. Hadalkani guddoomiyaha Midowga Afrika Muusa Faki ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay degmada Beled Xaawo oo xadka ku taalla ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, isla markaasina qaarkood la sheegay inay ka soo dhex duuleen gudaha dalkaasi Kenya. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.